kuwii halka fadhida iyo marti sharafta taageerayaasha xisbiga ururada ku soo biiray qiimaha leh, waxaan leeyahay idimay seegin, taladu idimay seegin, labaa kala doorateen. Doorashada ayaynu ku baadin doonaynaa xuquuqda asaasiga aynu leenahay. Waxa kala dooranaysaa waxa weeye inaa mabda' raacdaan oo mabda'a Soomaaliland ku jirtay horumarka ku gaadhayso ee magaca Soomaaliland inaan wadaagayno iyo inaa qabyaalo doorataan. waxaa door bideen inaa mabda'a jiritaanka Soomaaliland raacdaan. waxaan aaminsanahay taa inaan midin seegin. waan idin hambalyeynayaa, waan idin soo dhaweynayaa, waan idin garab taagnaa. waxaan leeyahay waa geel geel weydaartay oo sida Cabdillaahi sheegay ragba maalin walba ka hadla xisbiyada qaar. waa raggii wasiirada ka ahaa xukuumadda imikaanu waa wasiirka u ahay xisbiga kulmiye uu dhalay todobara. biidnillaahi tacaala waxaa hormood inooga oo madaxweyne aan u dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi. nimankaa wasiirada ahaan jiray ee imika xisbiga wadani jooga waxaa ka mid ah raggii markii la hadlayay lalahaa warbariga Hargeysa biyaha loo soo jiido yidhi la geli maayo, bariga Hargeysa loo soo jiidi maayo, ina Biixi Yunis baa ka mid ah oo xaggaa tagayba waxaynu dhegaysanaa ninkii shalay lalahaa biyaha la geli maayo bariga Hargeysa. waxaynu dhegaysanaa ninkii lahaa maxaan ku dhaa Maxamuud Habiye la geli maayo xaafadaha kale biyaha la geli maayo ma isagiyo shaar kale loo soo xidhamaynu dhegaysanaa. war waxaynu dooranaynaa Muuse hore xil madaxweyne dalkan ugama qaban. ragga halkaa joogay intooda badan xilal bay soo qabteen. Cabdiraxmaan Guddoomiyaha baarlamaanku ahaa ninkii xeerarka iyo waxa la soo saaray iyo dalka ugu shaqeynaya xukuumadaba ku ilaalinayay buu ahaa Muuse. waynu tijaabinaynaa, waynu tijaabinaynaa, soo iskuma raacsanin. waxa weeye ballanteenu waa taa, idinkana waa idin soo dhaweynaynaa, taageeradiinana niyadsan baa loo hayaa. waanu ka soo baxayaa abaalkiina wuu gudayaa xisbigu mabda' aynu dooranaynaa. aad baa u mahadsantahay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.